بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسور دبادة برامج كاتو سياحة قرنكا وعادك داودان تي في أفريكا كابل حمدتي صدح الجوهر برامج كاتو سياحة قرنكا وحانيتي سبدا وهضا لنا قلبات كدعاء كدعاء مدهد الصومالي دا وحانا سيدو كان صوب هذا نوحي بي أمهم سناء أي قبتين تطبات كتغي إنه شرحنا هرمرة دالك أمسميي sidoo kalena muujina waxyaabaha dib u dhac u keenay kara qaranka Soomaaliya. Sida aan shukuur idin sheegay Daawad Yaal, barnaamijkan waa barnaamij inta badan aan ku sameyno raadraac madaxda iyo weliba siyaasinta khudbadaha ay jeediyaan, isla markaana aan idin ka soo saarno waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee todobaadka ay jeediyeen. Todobaadkana waxaan idinku haynaa qodob xiiso leh oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaasina sheegay in imtixaanka sanad dugsiyeedka laga qaaday ardayda uu yahay kii 2017-2018 oo aanba weli la gaarin. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland la kordhin doono, iyadoona dhanka kale ay jiraan xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mooshin ka diyaarinaya madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay mooshinka ay diyaarinayaan mudanaasha baarlamaanka in aan loo baahneen xilli mooshin isaga ka dhan ah oo ka socdo magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayana waxa uu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii 18-kii May oo Soomaaliland ay u dabaaltay jirtay sanadkani loo bedelay mid qaraar loogu ururinayo dadku abaarta ay saameynta ku yeelatay ee deegaanada Soomaaliland, taasi oo farxad gelisay dadka qaybtiis. Baasha Shidle, isla markaana degan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qayb ka mid ah gobollada dalka, ayaa markii ugu horreysay boqor waxa ay ku sameysteen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoona horey u jiray suldaan lagu magacaabo Suldaan Maxamed Rashiid, kaa oo Baasha Shidle u duuban waa sidaa isaga warbaahinta horey u sheegay muddo 27 sano. Maxaa ka dhashay duubitaanka boqorka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Qodobada kale ee xiisaha leh aan idinku haynana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle deeq uu carab oo sheegay in 15-ka May ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in madaxda Soomaalida qaybtood aanu dalkaba waxba kala socon. waxaana ka maqneen khudbad madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 15-kii May uu jeediyey, isla markaana dardaaran ku aadaneed isagoona dardaarankaasi si gooni ah ugu salaysnaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haba madaxweynaha dalka hala dardaarmee dhalinyarada ayaa khudbad kasoo horjeeda dastuurka dalka, isla markaana ku aadareed in xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ku salaysnayn dastuurka dalka. Waxaa jeedisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Deeriye. waxaan idinkaga haynaa warbixin barnaamijka ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Barak Abdiraxmaan, haddii aan aqrinay waxyaabaha u dhacay barnaamijkeena maanta, dabcan waxaan filayaa in asxaab badan oo ka mid a daawadayaasha telefishinka Afrika ay sugayaan qodobada aan soo qaadanay. Waxaan jeclayaa noo soo qabata bal qodobka ugu horreeya ee aan diradda saarayno oo aad isleedahay shacabka Soomaaliyeed in loo bandhigo waa ay mudan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu kusoo laabtay shirkii London, waxa uu shaaciyey in mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland la kordhin doono oo tiradii lixdan xildhibaan ee Puntland lagu aasaasay in wax lagu dari doono. Waan gartay xildhibaanadii markii arrinkaasi ay maqleen qaybtood qaylanaan ay kasoo yirtay, walow qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Bari ay taageereen go'aankii madaxweynaha. Waa xildhibaanada qabaylada la rabo in loogu daro xildhibaanada. Xildhibaanada waa ay soo dhaweeyeen. Marka iyadoo taas ay jirto, waxaa dhaqdhaqaaq uu ka jiray marka magaalada Garoobe oo lagu soo horjeedo hadalkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland. Dhaqdhaqaaqii Cabdiweli Gaas isagoo aan fiirin tii isaga haysatay ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanadii ku shirayay ee magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Waxaa soo gaadhay marka in madaxweynuhu ka dalbanayo xildhibaanadaas
gooshinkii ay joojaan waxaana ku maqan gooshin isaga garana hadda laayay marka waa kala maqan yani madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas xilli baana ka tirsan dawladdiisa waxay ka wadaan mooshin ka dhan ah oo ku aadan nidaamkan rabo inuu baarlamaanka baarlamaanka ku kordhiyo wuxuu baa u diray xilli baanadii la magacaabay hore u socod iyaga mooyahooda goonida soo socda Nairobi maalmahan jooga haddana Muqdisho ku sugan wuxuu leeyahay marka toos xilli baanadu dhan la hadlayaa bal inuu daawano bal muuqaalkaas yar hadda oo reeni dawladda saddex bilood jirta waa maqlaysaa xilli baanaha ku sugan Nairobi kuwa xagga yaalay waxaan u sheegaynaa xawa Soomaaliya xasilloonaan kartaa nabadgelyo kartaa in kiilii baa wada tartama qabsoo u qaybiyo ama ka fasan aysan haddana tii ka gaarno xal noqon mayso marka waxaan leenahay hadda dalka marka uu wixii qaybada bilaabay kiilii nimid taasoo la tuntay waaye arrinta macgaal baan wallaahi horta waxaa jira barnaamij la yiraahdo motion oo hadda Soomaaliya dhan ka dhaqan galay ma marka hore waxay ku ekeyd dawladda dhexe ee dalka ama federaalka laakiin hadda waxaa muddaa in uu saameynayo xitaa maamul goboleedyada marka madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas runtii waa hadalkii ugu horeeyay ee la dhigi karaa oo ku taageero dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya tan iyo waqtigii la doortay yani uu kala hadlo xildhibaanadiisii laakiin waxa la yiraahdaa madaxweyne farmaajada waxaa laga rabaa xildhibaanada garow jooga ee mooshinka ka wada Cabdulla Maxamed Cali Gaas inuu baaqi uu baaqi diro arkaas bilaabo maxaa kala daawada shweysa way waxaan rabaa in qodobka xigeen aan noo soo qabanayo toddobaadkan uu noqdo ee wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo waxay gaareen magaalada Baladweyne hadii Baladweyne ay tageen warbaahinta la hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya wuxuu sheegayaa in imtixaanka ay u fadhiisanayaan 23,000 arday tiradooda ay gaarayso imtixaanka shahaadiga ee loo fadhiisanayo wuxuu yiri waa 2017 2018 marka waxaan anigu is iri sanadkan 18 weli anagu maanan gaarin ardaydii ma sanadaa la gootiyey imtixaanaadka sanad yaa la gootiyey waa may maxaa haldan marka marka malaha waxay islaha mid kale ilaaw wasiir ku-xigeenka waa cusub yahay waa cusub yahay oo wasaaraddana waa ku cusub yahay xoogaa ra-iisul wasaare kulula wuu ka dambeeyaa la xisaabtan adagaa jira marka waxaa isiri kulay ma garan karo bal aynu daawano ay muuqaalkaas yar sharafta lahayd ee la igu soo dhaweeyey gobolka Hiiraan degmada Baldiweyne aniga oo aad u mahadnaqaya maamulka iyo dahda waxbarashada ee gobolka dhammaantood anigu halkan waxaan u imiday in aan la socdo ama kormeero shaqadii imtixaanaadka ee sanadkan 2017-2018 ee ka dhacaya Soul and Centralka imtixaankaasi oo ah si caam ah uga dhacaya dugsiyada sare ayna gelayaan 23,000 oo arday sidaasi awoodeed ayaan halkan u imiday waxaana rajaynayaa in shaqada aanu imidayna si sharaf leh loogu dhammaato oo ilaahay ka rajaynayo in macalimiinta iyo dadka ku gacanta ku haya oo dad aan ku kalsoonahayna dad aada shaqo badan hore uga soo qabtay haddana ay yihiin iyadoo ay iga soo horreeyeen shaqaalihii wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oy mar horeba yimaadeen iyagoo halkani ay joogeen muddo hadda inkaa weligaba ay shaqaynayeen ee anigu hadda ku soo biiray wuxuu imtixaanku furmayaa imtixaanku bilaabmayaa 20-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah haddii ilaahay yiraahdo waa gartay cali shukur tacaaga labada kun dad mudaa dawdaan badan in aragaas weli ardayda xataa aan waxaan islaa sanada la gootiyey shaqadii imtixaanaadka ee sanadkan 2017-2018 ee ka dhacaya Soul and Centralka imtixaankaasi oo ah si caam ah uga dhacaya dugsiyada sare ayna gelayaan 23,000 oo arday wasiir ku-xigeenka waxa uu booqday magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan waxaa kaloo jira magaalooyin waaweyn isla markaana imtixaanada hadda ay ka bilaabanayaan marka waxaa jirta Kismaayo Garoowe iyo Jowhar magaalooyin kale oo waaweyn isla markaana imtixaanada waaweyn ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waa ka mid tahay
marka maxaa ku koobay kaliya in Baladween uu boqdo? Niyo, waxaan isdiri horta wasaaraddu waxay leedahay kooxo waxay ugu yaran tiimam yani u qaabilsan imtixaanaadka, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada inuu Baladweyne aado maxaa kalifi kara imtixaankii Baladweyne muran hadaan gartay wasiirka waxbarashada soo Baladweyne kama soo jeedo amarna wasiirka ku yidhi Baladweyne booqo oo sidaas darteed uu u tagay imtixaanka. Marka meeshii sidaa loo siiyay haa, saas waa suurtagal waay. kuwii badal lahaa ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha markuu sii yeesho khudbad waxaa jirtay ay jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iraade wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Qadiija Maxamed ay ku dalbanayso in xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed lagu cadeeyo dastuurka dalka. Oo dastuurka kuma qorno miya arrimaha dhalinyarada? Kuma qorno, oo sidaas waxaa cadeysay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxay dabatay in dastuurka lagu qeexo xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka sidee marka ruux xuquuqdiisa aysan cadeen, marka kuniyadiisa ku toosi kartaayo dib u dhiska dalka uu qeyb qaadan karo? Iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in dhalinyarada ay horumarka dalka iyo dib u dhiska ka qeyb qaataan, wasiirkii wasaaradda dhalinyaradana waxay sheegtay in xuquuqda aysan dastuurku aysan ku lahayn. Bal aynu daawano dhibaatooyinka madaxweyne Farmaajo. Waxaa qayb ka ah dhalinyarada. Dhalinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen urunta iyo dib u xoreynta ama xoreynta dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba, iyagoo runtii ka duulayay saddex arrimood oo muhiim ah oo annagu inteena badan halkan jooga ayna fahamsanayn ilaa hadda. Waayahay bal haddii madaxweyne Farmaajo uu yiri dhalinyarada horumarka in laga shaqeeyo ma wasiiradda dhalinyaradana ay tiri xuquuqda ma laha dastuurka, kumaba cadaba dastuurkaxuquuqdoodii lagu cadeeyo wallahi ma garan karo. Bal aynu wasiiradana dhageysano. Cutub ayaa dastuurka si cad ugu qeexan tahay xuquuqda aadanaha oo la dhaho cutubka labaad, waxuuna ka bilowdaa qodobka tobnaad ilaa kan afartan iyo labaad. Kuma cadda xuquuqda isboortiga dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama ay dhalinyarada xooggeedana intaas ku jiraan dib u eegista dastuurka. In aan u wada istaagno ma aha qorshaha in jirdhisna loo sameeyo, ma aha qorshuhu in dhalinyarada loo sameeyo. Ee dhalinyarada waa wixii xuquuqahaas ay ku heli lahaayeen wasaaradda aan hadda wasiirka ka ahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa og yihiin. Ma dhahayna berri dhalinyaradoo dhanaan waxbaraynaa, ma dhahayna berri dhalinyaradoo dhanaan mushaar siinaynaa. Ee waxaan leenahay dhalinyaradu waxaan u dejinaynaa siyaasado iyo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqdooda ayna ku helayaan wax walba oy hadda sheegeen oo ka maqan haddii Allah awooddal ogolaado. Ashgur Qadiija Maxamed Deeli, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waa wasiirkii ugu horreysay toosa u taabtay xuquuqda dhalinyarada ee Soomaaliyeed, sheegtana in uusan ku qaacneyn dastuurka dalka. Waxaan rabnaa inaan soo qabto qodobka xiga ee barnaamijkeena toosiyaha qaranka. Waxaan ku soo qaadanaynaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey waxa Johan lagu qabtay ciyaar lagu maamulsayay 15-kii. Marka mas-uuliyiin dhowr ka hadlay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Deeqow Carab ama Maxamed Deeq Cabdalla wuxuu goobta ka jeediyey khudbad. Marka khudbadiisa waxaa ku jirta in 15-ka May ay tahay maalinta xurriyadda Soomaaliya, yacni Soomaaliya ay xurriyadda qaaday. Kulli arrin jahawareer badan baa galay. Ma tahay waqtigaas 15-ka May xilli xurriyadda Soomaaliya? Adoo maasay Cabdishakuur, malaha anigu waxaan u fahmay in wasiirku fahamka arrimahaas soo wada juhdi dheeraada
مثلا كسي بحن هذه آه أهل مد سجى وجد كيس رسمي هي هذه أهل مد وحفشة إنه حصل تقال إنه حفشة دي لكن تاريخ الصومالي ما كشوا الوح الحفشة ولي بردك يا مسؤولين تا وحلو ربع هاي هاي السجى رأي سجى صار تحدر إلى على الجند مرك بلاينو داون وزير كهجان وزارة الدولة هذا يارا دول الدولة كيشة بالله حمد عبد الله وشلي تبان كمية كشيء غير نتاعي ما لتي حرية ده. مركور وحن ليه همبليو همبليو ودكتين مانتو ومالنتي شن يتبان كمية مالنتي حرني ماذا سومالي إقادي أو سدح يتبان كني من أسوأ ال أسوأ هالجمين وحن ليه هاي مركا هنا سيد ليه رجع مسيب بضبضي هذا اللي في عيني هاي وحن ليه قول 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 عندها محايلة مانتو كله وحن له بهاي ومالن حسيد مدن أولي جد هذا همبليو. وزارة دلنيارة إسبورتي وحي ديار وطو هاي مالين والبو مال مهان كميدة إنه يواح قبض وين إيه قبضتو أما إيه سميسو وحان ليه هاي مانتا وحان أباهان ناي ميش أي كينين سيدع يطمان كينين إنه كسير دقاجينو عن ميل فقنا نسيه قينا دو إلا يرادو وهذا رضي عشكور مدد الإقدام وزنان وزير قويري نشان إطمان كمي ومالتا سومال حرم مدى إقدام ها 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 وحال الربعين سجارة أي يعني سجارة إلى ليان أو في ربع. مركور وحال ليه همبليو همبليو ودكتين مانتو ومالنتي شن يتبان كمي مالنتي حرني ماذا سومالي إقادي أو سدح يتبان كني من أسوأ ال أي أسوق هالجمين. قدر كحيل قبل نوصله. أنا ما سأشكر قدر كحيل جاي وحويه. باشا الشيد له أو كم تبل حتى قدر كنا سومالي. أيها أسبوع أي نصور دافع بقر وح أي كدرتين مجال الجوهر عاصمة هيرشبيل وحنا خصوصا مدن ضاو ديال إن على مسار كاسو وسنكسو قبلين سلطان كجودة بلا لحد الشيد له تاسع موجين سن قلاف وجرب باش بهذي ضع وحنا إن سلطان كان قدومنا مدلح يا الله بعطان صناعة ما تضري الله بعطان صناعة كل واحد سيد أوربين توشين سلطان كمركي oo soo if bahay in hadaldan ku aadan in boqor ay sameysanayso beesha shiidle ee wali war rasmi ah isagoo kasoo baxay in ma isan jirin ku aadan in uu taageersan yahay boqorkan cusub ee beesha shiidle ay yeelatay ayu in kalaba waxa uu sidoo kale in telefishinka afriga kaayba uu xiriirada la sameeyay kuna ka qor daartay suudaanka waxa rabaa in muqaal yar oo muujinaya سيدي على مسارك ودعي إن داود يا شهيد ما لقى هو ذا. نفر مثلا نفر. بقر ببندل يسوم مسيا بندل. أنا أشكر يعني وح ماشي كده على حبده ذو قيمة بدن يعني ضد بدن أي كسوق كسوق بقولن أنا أنتي نومركي وغريز كأني كهان عن سي لايف عن واركو بحر للدورة يعني هو على عرشه أنت مكسوبين هاي مجالات الجوع وهي بقى قصر كبدن سو جدا اللي تكو حكم ده وحلوق هذا جيم بار إلى عفر قف أو كلا ودين حلوق هذا يا بحر marka inta aan daawanayay ayaa waxaan arkay in boqorkii oo dhalinyaradii meshiga ku sugnayd inay isugu tageen jimbaarti ay ku soo qaadeen oo u dhacaysan isku dhahay boqorkii waxaan warbixin kaaga hayaana Soomaaliya sanad walba 18 kan meel dabaal deg weyn oo qarashaad badan lagu bixin jiray lacag lagu bixin jiray ciidamada dawladdu sameen jireen ayaa waxa ka dhici jireen deegaanada Soomaaliya يدلك الدم دي سماش لها كسر كل ريم ذاك كو أبتر سما سومالي ده لا وحنا هذا مركا مدحوينها سومالنا رنتي حنيك روا مدحوينه كذا مقنع شعب كيس
18 May shacabka reer Soomaaliland ugu hambalyeeyay una sheegay inay tahay maalin ay yani ku weyn iyagoysan ka maarmi karin laakiin ay mudan tahay in sanadkan lagu dhireeyo Soomaaliland degaladeed si abaarta looga baxso waxaana sidoo kale lagu qabtay xaflad yani lacag lagu ururinayay madaxtooyada Soomaaliland dhexdeeda dadku abaabul sameeyeen lacagahaas loogu talagalay dadkaas ka waran hadii madaxda Soomaalida oo dhan isa soo kala noqon lahaayeen oo shacabkooda dhibaatada haysata ay ugu damqan lahaayeen maxaa dhici lahaa sidee cashuur inta aan daawanay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya waxay ku salaysnayd arrimaha la xiriira abaaraha ka jira dalka gaar ahaan deegaanada isaga hadda uu ka arkay dhibaatooyinka inta badan waxay ka jireen Soomaaliya waxa uu sheegay in lacagihii lagu fangareen lahaa xuskaas 18 May in marka abaaruhu dadka ay haystaan in loogu gurmado qarshadii ka bixi lahaa sida hore u sheegtay madaxweynaha waad ugu sharaxday lacag ayaa loogu aruuriyay dadka abaaruhu ay saameeyeen isla markaana Soomaaliland ay sheegtay lacagahaas in la gaarsiin doono dadkaasi isla markaana ay ka gudbi doonaan abaaraha eebo waxaan ka barayna ummadda Soomaaliyeed in madaxdooda uu xaq tuso guud ahaan barnaamijka toosiyaha qaranka ee telefishinka Africa Cable TV intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijkana waxaa inala socodsiinayay daawadaal anagoo kale ah Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha dhanka kaamirada waxaa inaga saacidayay Maxamed Qiyaaseen Mahdi Maxamed Qalfa editinka ama farsamada barnaamijkana waxay ahayd Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dood tareed ee ugu kulmi doona barnaamijkan barnaamijkayga waa Shaasha iyo wadina waa idin leh sidaas iyo nabadgelyo uma daa loo shaqeeyo